bismi llah rxmaan raxim maanta aniga cabdisalan xaaji ismaciil mar kale waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo arime masiriya oo taagan ta ugu muhiimsan aan doonaya inaan hadda ka hadla waxawye arinta dastuurka la doonaya in wax laga bedelo dastuurka la doonayo in dalka hadda wax laga bedelo oo khalalaasaha badan keenay maamuladii baarlamaankii shacabkii intuba buuq ay ka keeneen

sebtember oo o oo t kii ahayd waxaa soo galay dalka oo yimi iyadoo abaari ay jiraan oo halis ay jirto oo maraykanka obama uu dhaqaalihii somaliya siin jiray uu ka gooyey uu xawaaladihii ka xidhay bangiyada xawaaladaha north america uu ka xidhay bangiyada maaratay ay ku soo diri jireen

sebtembr bay dhacasa madaeynha setember tn aa tal dooan gudigii dstuurka markii la kala diray waaa li ontn milyan oo dolar baa idinku baxay rimminstr abdiweligaasi dawladiisba go-aan ka gaaray way aylien cidna uma joojin waa la diidana r asfe dstuui s oeed n iyo aa oday oo lasoo xulay oo ladoonay ina dastuurkayo ansixiyaan

wuu ku adkaystay sideed iyo labatan xubnood bay ahaayeen sideed iyo tobanka gobol bay ka tiirsanaayen ka soo jeedeen dad aqoon yahan bay ahaayeen dad mataqaanaa ku soo maragtay tir iyo tacbele bay ahayen inta ethobia dastuur laga soo sameyey baa lagu qabtay markai yaka laga diray lagu qabtay nairobi ko iyo labatan dal baa kasoo qeyb galay waxaa loo bixiyey rod mumkii baa loo bixiye oo benbeena rodmmki soomaalia iyo arimaa dastuurka halkii baa lagu soo aaday ethopia maadaam ay soo diyarisa wayaab ugu horeys a keeshee o shacabka xamr ay ka qayliyeen waa ahayeen mat xududda w y wa mt mesh ka saare xudud etopi i somalia udud somalia iyokenya iyo iwa ay ka wadahadli karaan lakin mqadasnimadiiba doona ay kaba saareenba sidaasay tahay oo ko itn dal markii meshi keentay ay w soo diyaariyeen o de gudigii uu aylinayo agga aylinayo oo odyadi gsoo ay aylinaa b imarkiiba mata dstuurkii bembent ahaa orta ee e scool c l keenay odayadii waa loo diiday inay ka doodaan gacanta untaag layihi

ariنta xdudaha ba lyhi sidai ethioبia soo diyarsay kii hore ku jiray waxa layihi xududaha mqadasnimada dastuurka soomaalida ee hore iyo dambaba waa in laga saaraa dawladaha dariska soomaliya la-a iyo xuduudda haka wada hadleen ba lyhi taas <laughs> qodobbu <laughs> aha <laughs>

may oa may soo qaadin in an iyo aarti ethopia aan la dagaalanay in toddobatidobanti aan la dagaalanay in arin masiria ay taagan tahay o mataqaanaa in in wasiirkii arimaha dibadda e ee soomalia lixdan iyo todobadii in la xiray shan iyalatan sane lagu xukumay arimaha jabuuti oo u saxeexay oo uu yirhi soomalia ka mid maaha oo mataqaanaa mataqaanaa maaratay isagoo ala maxaa dhahaya xeeb xeebta lido ayu waraaq sira ugu dhiba ni ambasador markii la abanay saba k soo mid wi soo in jabuti a kamid aha somalia mrk wiig kadib w loo i xeefta canfar iyo ciis somalidi baa laga saara omala dib dam isgu iman orta waxaasoo dhan oo reer galbedk wado had sal u dstuurka kan

ترم كلا بعد حسوا صنع ذي محاسوب حي وحاسوب حي إن اللي راح الصومالي وحلو درا يا إست أفريقيا كوميونتي أو شو بدل إست أفريقيا في كونفدرشن أو نقارس أو على يلانس أو هل بده يلانس أو هل عاصمة يلانس أو هل عي يلانس أو هل يلانس أو هل هل برلمان يلانس أو هل متقن سفير يلانس كي يلانس يو يو, يو يلانس وأمريكا كونفدرشن كأي نقطة تاس مركي لجارو هذا هو إست أفريقيا

imaaradk waa in la eriyaa oomidna balamanlama horkeenmaraingaabegiskuullada horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee colombus ku yaal afar xarumood oo ku yaala wadada morisrod oo kale a dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare ah waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin barnaamijyadeenna robetiscow waa hal abuura ka dheeraada fasalada deeqaha waxbarasho ee daladda concebt waa kuwo lagu kobcinayo sareno loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagaoo dhigta dugsiga dhexe kuwa collej-kana iyagaoo jooga dugsiga sare waxaan helay dhibcaha collejka ka hor inta aana aadin collejka runtii waa fursad muhiim ah inaada hesho shahaadada collej-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare waa wadada ugu wanaagsan ay ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagaoo qaadanaya casharada caadiga ahee dugsiga sare inay qaataan casharada collejawaxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuulada horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho taya leh iskuullada horizon waxy ka caawinayaan ardayda leyle sidooda si bilaasha ayagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay columbus degan yihiin horizon macaadka syniska iyo waxbarashada ee columbus